شير مانتا مغالدة مقدشوة يكويا شين مدحدة شركتها بحياة ديجيدة كورانتادة ايكلا اه بيكو مقدشو باوا اي بلو اسكاي ايا وحاي كغها لين سروكا قيمها شدالكا كاسي او سامين كويا شي بحينتا ديجيدة كورانتادة دقالكا روشكو وكو قادي يكرين ايا سيوين وسامي يي قيمها شدالكا عالمكا يدو سروكا حوق له وكجرو قيمها شدالكا سوقيدة سوماليا شركة ايا وحا لغا سو ساري ور صحافادهد اي كوميدي سيهين كاسي او كوهدن قيمة بحنتا اديجيدا كورونتا ده ايادا او لغو كردييي قيمة غاري يا توبان سنتي هالكي كيلوواد علي محمد كاري او كوهد ليي مغا عشركة ده شركة اسوغو يميد ايا شيغا ايني ادو غحو يهين سرو كاكو يميد قيمة شدال كا اسوغو شيغي ان اديجا كورونتا ده اي كودرين قدر ادو غحو سييا مركا لو ايغو سرو كا شدال كاكو يميد deen madaxda shirkadaha korontada ee ka hawlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka laguna la faguray sara oo ka qiimaha shidaalka ayaa waxay soo saareen war saxaafadeedkan sida la wada og yahay shidaalka caalamka oo 6 bilood ee ugu dambeeyay sameeyay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sareysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine qiimaha shidaalka ee dalkeena ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100% taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore sida darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyay haddaba si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay waxaa la isla gartay in qiimaha kilowaadka wax laga bedelo iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyay in lagu daro halkii kilowaad 0.10 senti ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022 ee hadda socota madaxda shirkadaha bixiya adeegyada korontada ayaa rajo ka muujiyay in isbeddel uu ku iman doono mustaqbalka dhow qiimaha shidaalka dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa soconaya wax ka yar bil saameyntiisa dhaqaale ayaa laga dareemay dhammaan caalamka waxaana saameyn xoog leh uu ku yeeshay qiimaha shidaalka iyo saliidda laga isticmaalo adduunka Zakari Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha